Hubkan waxa loo aqoonsaday inuu yahay mid ka wax gumaaday khasaaraha ugu weyn ka geysta guud ahaan dunida. Qaraxyadiisu aad ayay u awood badan yihiin, hal bambo oo nukliyeerku leeyahayna waxay baabiin kartaa magaalooyin dhan. Qubulada nukliyeerku waxay aad uga waxyeelo badan yihiin bambooyinka ugu waaweyn ee dunida yaala marka laga reebo nukliyeerka. Waxaa jira wadamo badan oo ay ka mid tahay Iran, kuwaasi oo aan loo ogolayn inay yeeshaan awoodda nukliyeerka, halka kuwa kalena ay haystaan. Hubka nukliyeerku waxa uu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shucaaca, kaas oo sababi kara waxyeelo badan. Sidaasi darteed, saameynteeduna waxay sii jiri kartaa xataa qaraxa kadib. Hase yeeshee, laba jeer oo keliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida, waxaana lagu dhuftay waddanka Jabaan sannadkii 1945-kii, xilligaasi oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunku. Markaas waxay bambooyinku sababeen khasaare nafeed oo aad u tiro badan, kuwaasi oo laga xishoodo in la sheego tirooyinkii dadka ahaa ee halkaasi ku geeriyooday. Shucaacii ka dhashay bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima waxa uu socday dhowr bilood, waxaana uu dilay dad ay qiyaastoodu gaadhayso 80,000 oo ruux. Bambadii kale ee lagu dhuftay magaalada Nagasaki waxay iyaduna dishay in ka badan 70,000 oo qof. Tan iyo xilligaasi, wixii ka dambeeyay hubka nukliyeerka weli looma adeegsan dagaal kale. 9 waddan ayaa hadda haysta hubka nukliyeerka oo kala ah waddamada Ingiriiska, Mareykanka, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Baakistaan, Israa'iil iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Waxaa jira wax loogu yeedho is-afgaradka xakamaynta hubka nukliyeerka oo afka qalaad magiciisa lagu soo gaabiyo MPT, kaas oo ah heshiis looga gol leeyahay in lagaga hortago faafinta hubka nukliyeerka, iyo sidoo kale in laga qaado waddamada aan loo ogolayn inay samaystaan hubka nukliyeerka. Tan iyo sannadkii 1970-kii, waddan oo ay ku jiraan Mareykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Shiinaha ayaa saxeexay heshiiska ka hortaga nukliyeerka. 5 waddan waxaa loogu yeedhaa waddamada ku hubaysan hubka nukliyeerka, waxaana loo ogol yahay inay haysan karaan hubkaasi sababtoo ah waxay samaysteen oo ay tijaabsadeen ka hor intii aan heshiiska MPT la gelin lana dhaqangelin. 1 bishii January ee sannadkii 1976-kii, xitaa dalalka haysta hubka nukliyeerka ee saxeexay heshiiskan qudhooda waxaa laga rabaa inay yareeyaan xaddigiisa, mana loo ogola inay weligood haystaan. Dowladda Israa'iil oo aan weligeed qiranin amaba beeninin inay haysato hubka nukliyeerka, Hindiya iyo Baakistaan midna kama qayb aha heshiiska, mana ay saxeexin. Dhankeeda, Kuuriyada Waqooyi waxay heshiiskaasi ka baxday sannadkii 2003-dii. Dowladda Iran waxay barnaamijkeeda nukliyeerka bilowday sannadkii 1950-kii, markastana waxay ku adkeysanaysay in tamarta nukliyeerkeeda ay samaysatay ay tahay mid nabada, laakiin waxaa jira shaki laga qabo inay si qarsoodiya u samaysatay hubka nukliyeerka. Arrintaasina waxay keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub ay cunaqabatay in ku soo rogaan sannadkii 2010-kii. Tanina waxay keentay in sannadkii 2015-kii heshiis lala galo dalka Iran iyo sidoo kale waddamada kale ee quwadaha waaweyn, kaasoo dhigaya inay Iran baabiiso bacriminta nukliyeerka si cunaqabataynta looga qaado. Laakiin madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa heshiiskaasi meesha ka saaray bishii May ee sannadkii 2018-ka. Haatanna waxay dalalka reer Yurub loolan ku gelinayaan inaanay Iiraan u hoggaansamin qodobadii heshiiskaasi, iyadoona ay sannadkan cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wacad ku maray inaan Iiraan marnaba loo ogolaan doonin inay yeelato hubka nukliyeerka inta uu isagu madaxweynaha waddankaasi ka yahay. Sida kor ku xusan, waxaa mustaqbalka la damacsan yahay in hubka nukliyeerka laga baabiiyo guud ahaanba dunida. Tirada bambooyinka nukliyeerka ee dunida taala waxay hoos uga dhacday 70,000 oo ay ahaayeen sannadkii 1986-kii, maantana waxay bambooyinka nukliyeerka ee caalamku haystaan ay tahay 14,000 oo bambo. Dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Ruushku waxay dhammaantoodba hoos u dhigeen xaddiga ay hubkaasi ka haystaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Shiinaha, Baakistaan, Hindiya iyo Kuuriyada Waqooyi ay samaysteen bambooyin dheeraada, sida uu sheegay ururka saynis yahanada Mareykanka. Bishii July ee sannadkii 2017-kii waxay u muuqatay in dunidu ay hal tallaabo u qaaday sidii loogu xoroobi lahaa hubka nukliyeerka, kadib markii ay in ka badan 100 waddan ay saxeexeen qaraarka ka soo baxay Qaramada Midoobay oo dhigayay in si wada jira loo baabiiyo hubka nukliyeerka loona mamnuuco. Laakiin dalalka ku hubaysan hubka nukliyeerka ee kala ah Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushku ayaa hor joogsaday hirgelinta qaraarkaasi. Ingiriiska iyo Mareykanku waxay sheegeen in qaraarkaasi aanu dammaanad qaadi karin amniga dunida, maadaama uu nukliyeerku odob dhuxaad
maadaama uu nukliyeerkoodu dhexaadu yahay ilaalinta nabadgelyada caalamka muddo ka badan 70 sannadood halka Mareykanka iyo Ingiriiskuna ay yareynayaan bombooyinka ku jira bakhaaradooda hubka nukliyeerka haddana khubaro kale ayaa sheegtay inay sii xoojinayaan awooddooda hubka nukliyeerka ay haystaan Ingiriiska ayaa sii casriyeeyay nidaamka hubka nukliyeerka Mareykankana waxa laga yaabaa in lacag dhan 1 trillion uu adeegsado sidii uu kor ugu qaadi lahaa awoodda nukliyeerka ilaa iyo inta laga gaaray sanadka 2040-ka. Kuuriyada Waqooyi waxay sii wadataa tijaabinta iyo sidoo kale horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka iyadoona gantaala riday. Waqti aan fogayn oo ahayd bishii October ee sanadkii 2019, sidaasi awgeed inkastoo ay dunida ku sii yaraanayaan bombooyinka nukliyeerka marka la eego iyo 30 sano ka hor uma muuqato in laga xiroobi doono hubka nukliyeerka xariirka Star Television ka Star Hargeysa.